مشرحة شقدة مدحوين إني من حزبك معارض كي وقدني مدني عبد الرحمن محمد عبد الله عرو وما أنت كهل لا يمر حليق كتر أي حفيز أي برتمهر جيس عاصمة الصومالي لان كفرتين ساقي ريال كتر زن حزبك ودني أي واحد ودلي له حقن وسو شيء ذي مشرحو حكومة الصومالي لان يحزبك كل مية وعنا وكل لي لي إن سفان شرع هنا يود برجوين سقبي هم بانتي دقودة كده حيصدت كشعب كهي مشرح صدق لا توح حكومة الصومالي لان يحزبك كل مية ودلي له حقن وسو شيء ذي إن تهلي كروين حليلدة سحر بركو عمر ayaa halkii ugu sareysay waqti haadir kani isla markaasina aafo balaaran ku hayay dadka shacabka ee danyartahi wana kan musharaxo ka hadlay arimahaasi walaalayaal waxaanu ka warqabnaa in ganacsigiini khatar ku jiro ee ka soo saareysay nolol maalmeedka sababtu waxa weeye waxa dhacay intii kulmiye yimi waxa in hore Soomaaliland uga dhicin oo sixir barar xad dhaaf ah oo taabtay nolosha qof kasta oo agoon kari weydeen qiimaha badeecada ku iibinaysan maanta iyo waxay berri noqon doonto dadka iibsanayaana ee idina macmiishuna waa ku dhib oo berri wuxuu ku iibsanayo ma yaqaano xukuumadda kulmiyana waxay tidhi sicir bararka waanu samaynay laakiin dawadiisi ma hayna waxba kama qaban karnay tii sicir uu sii socdaa uun soddon maalmood baa hadhay soddon kale iska adkaysta isbeddel kuraynu kuidu ku xidhayay fartiinu ku xidhayay isbeddel geesta kaleeto cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxa uu dhaliilay xogan u soo jeediyay maayirka caasimada soomaaliland ee hargeysa cabdiraxmaan solotelko waxaana uu ku dhaliilay inuu sifaan sharci ah inuu ugu ololeynayo xisbiga kulmiye cashuurta uu ka ururiyay dadka danyarta ku nool caasimada hargeysa waana kan musharaxo mar kale ka hadlay arrimahaasi cabashooyinku way badan yihiin waxa dhacda maalin walba cashuur baa laydinka qaada cashuurta idinka qaada meeyarku wuxuu ugu ololeeyaa xisbiga kulmiye meeyarka argiisa kumaydaa sheekh meeyarka argiisa argiisu meeyarka yahay isagoo sheekh ka ololeeyaa maydan arag isagoo burca ka ololeeyaa maydan arag isagoo lascaanad ka ololeeyaa maydan arag muxuu ku ololeynayaa cashuurtiinii buu ku ololeynayaa cashuurtiinii cashuurta waxaa loogu talagalay qashinka laydinkaga guro in har laydinku sameeyo in wadooyinka laydinku hagaajiyo insha allahu dowlad intaa qabataan idin keenaynaa soomaaliland ha noolaato isbedelka soo ma taageersanin isbedelkiina wadani baa wada wa khaalid bakayle fogaanaraga xorta star tv hargeysa